mudane madaxweyne waxaan joognaa tuuladii Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya bulshada Geerisa duqay dhalinyar iyo haween waxa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan ku soo dhawo mudane madaxweyne maanta runtii waxaan joognaa waqti wanaagsan waa waqtiga dhulku ugu qaboobay jiilaalkii waa waqti roob dhulku barwaaqay oo abaar ka caban mayno alxamdulillah nabadgelyo darana ka caban mayno alxamdulillah rabbil caalamiin kulay maanta waa waqti aan ka wanaagsannahay madaxweyne ma jirto wixii baahiyaad ma dhamaade baahiya jirtana qoraal baan kuugu dhiiban doonaa hadii Ilaahay yiraahdo aad baan ku soo dhaweynaynaa safarka qiimaha badan leh ee Djibouti ugu maqnayd ee hawlaha qaranka aad ugu maqnaydna ummadaadu way kugu taageersan tahay wax kastoo danteeda oo aad wadanka uga baxdo warxamata shil meel walba uu joogaa warxamata shilka dhageysmeen sanmayno qaranka madaxweynaha inuu dooranay isaga inuu daba joogaynaa wixii ummadda danteedana isaga inuu daba fadhiyeynaa hadba wixii keenana waynu ka gudoomaynaa waxaan halkan salaamay mahad u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo wafdiga hogaaminayo mahad baan u jeedinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo jananka ciidanka taliyaha saldhigga koobaad dhammaan mahad baan u jeedinayaa waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dadweynaha reer Geersa ee ilaa xalay ilaa maanta halkan taagan iyagana mahad baan u jeedinayaa hadday uqaal tahay hadday waxgarad tahay marwooyinka hooyooyinka dhalinyarada culimada salaam baan waxaan mahad baan iyagana u jeedinayaa madaxweyne waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halkan noogu yimid roobna maanta uu noo daaya alxamdulillah waxa weeye madaxweyne waxaan ka codsanaynaa hadal ma badinayo anigu waxa weeye magaaladu waxa weeye waa center weeyaan afar magaalo afar wado ayaa halkan wax weey isku timaada tajiri ka timaada Lughaya ka timaada Djibouti ka timaada ka timaada Hargeysa halka bay isku yimaadeen magaaladu wax weeye waa daadka waxaan doonay madaxweyne inaad waxa weeyaan halka aad gamya nooga samayso waxa inta qodobkaasi waa kow qodobka labaad dad baa jira soo barabaxay oo halkan jooga oo degan ma haystaan kuwaana waxaan doonaynaa madaxweyne inaad aragto ayaan doonaynaa waxa kale oo doonaynaa malcaamad waan leenahay culimada malcaamadaha waxa dhiga waxa weeye inama waxa dhiga lacag ma siiso kuwaana waxaan doonaynaa inaad adigu jeebkaaga ka siiso ama na ogaato kolley xagga diinta fiican oo in lagu ordayo wanaagsan waxa weeye aan halka ma badinayo assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu wali madaxweyne loogu yimaado halkan oo ka horeeyay ma jirin madaxweynaha Soomaaliland intii soo maray waxa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyay madaxweynayaasha ka qiimo badnaa ayaa noqotay dadweynuhu uu ku xiisa qabay dadweynuhu xiisuu ku qabay dadweynuhu uu jeclaa inuu ku arko waxaan kaloo kugu soo dhaweynaynaa dhammaan dadweynaha Geerisa culumadiinka dhalinyarada ciyaal iskuulka ururka haweenka ilaa baa ku soo dhaweynayaan waxay qabsatay waxa kamid ah iskool dugsiga aan joogno wixii ka dhiman adaan loo arkay waxaan kaloo dhisanay muxuu ahaa cusbitaal oo halkii dhiigga lagu kaydinaya leh ayaan dhisanay isagana waxaad doonaysaa inaad lugayso aad noo aragto waxa ka dhiman ishaadaad ku lagaga warriman baan doonaynaa adiguna wixii naga dhiman mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhamayso ilaah baa inoo dhameeya wax kasta waxa weeye dadweynuhu dowladooda uu ku kalsoon yahay wuu jecel yahay maaha dhulkan lagama yaqaano wax madmadow iyo macaarad alxamdulillahi rabbil caalamiin waqtigaynu ku soo haagnay waa waqtiga xayskeenu ugu nabdoonayn ugu qaboobayn xoolo iyo dad baaynu iska nimcaysnay ma hadda waxaynu celinayna ilaahay waxaynu soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaheena aanu jecelnay Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar afayeenka madaxweynaha agaasimaha guud ee madaxweynaha madaxtooyada taliyayaasha ciidamada wasiir ku-xigeenka annagana xukuumadda leedac Cabdinaasir oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Gaarisa magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa
kolley meesha ciidanku ku badanyana carruurtu way ku badan tahay waa miska yar mal badannay macallimiintu yaa iska tahadaan nahay waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay mushaharka xitaa macallimiinta intii ay leeyihiin baa bixiya aad bay ugu mahadsan waa waxqabad waanu soo dhaweynaynaa wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay dhibaato nabadgelye kama jirto waxaase laakiin kolley loo baahan yahay marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyacaan laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista saldhiggaasi uu ka dhiman yahay beri aan tegey meel la yidhaahdo carmaalo halkaasa ayaa waxay dhahan war wax kaloo dhan iska daayo laba askaroo bilaysu nas laba islaamood baanu kala taagayno 7 cishaanu gar qaadayno loo kala taagwa laba askaroo idhaa naadna halkaa fadhiiso adna halkaa fadhiiso aanu baahanay afar baanu geynay maalintii baa dumar dabo isla ugu dambeysay waxa ka dhimana kaliya waa saldhigga booliiska codsadeen insha Allah taliye ciidanka booliiskana uu maraya hawsha kolley annaba way nagu jirtay inaanu u sheegnay waxba laga qabanaya si degdeg insha Allah anoo gobol ahaan waxaanu ka geysan karaynana waynu ka geysanaa idinkasta waxaan leeyahay guryahan waaweyn ba waa dhisateen dee si bilaaba anana gobolkaanu jiingadiya wax keeno markaasoo taliye ciidan noo keeno oran doonaa aan hawsha inagu horta sii qabsano way salaaman yihiin waxaan idinku hambalyeynaya soo dhaweyntiina wanaagsan iyo ilaa xalay sidaynu heeganka u ahayn degmanimadeenu kolley dadku degmu doondoona waatanu xalay sii xansanlee dee intaasaynu kala sii dhawaanaba ku xidhan saynu wax qabsanno insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda yaasiin waa egas macallin waa nin waayaraga waa ninka ugu badan ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda inoo sameeyey waxaan leenahay maraykankana aan tagno xiriirka ha loo gooyo yaasiin insha Allah intaana noo soo dhammeey haddii aad tihiin bulshadan iyo shacabkan reer Gaarisa aniga galbeed maanta igu horeysa boorama galbeed uma soo dhaafin maanta ka hor iminkana ilaa iyo caradii cafarta oo dhan baanu soo maray aniga markaa aad baan u soo bartay marka runtii aad baan ugu faraxsanahay waayo aragnimo weyn baa iga korodhay ma aan filaynin wax badan oo awal de markaadan meel arag waxunbaa maskaxaada iskaga samaysma marka galbeedku waa igu cusub yahay galbeedka beri aanu yaryarayn afkaar kale aanu ka haysanay reer bari baan anigu reer laascaanood baan xaggaa markaanu joognay carruurta aanu ahayn sheekooyin kale galbeedka dhul dee wax kale aanu ka haysanaa qoladeedaa barigu anigoo iskuulka ku jira magaalada laascaanood oo yar yara ayaa inamo isla deegaankaasoo hawd laga keenay oo hawdku iskuulla iyo wax ma lahayn marka ingiriiskii wuxuu soo siin jiray scholarship waxa la yidhaha ardada la soo siin jiray laba arday iyo saddex arday iyo waa laba inoo hawd laga keenay iskuulkii la keenay marka aqal yaroo macallimiinta aqalkooda ay degaan shaqaalaha macallimiintu baa qol laga siiyo oo halkaasaa la deji habeenba iyagoo magaaladii ka soo noqday oo bay waxay u yimaadeen booygii macallimiinta u shaqayn jira oo dharkaa wadaynaya oo tiriigna u shidan yahay macallimiintana waxay ku maqan tahay suuqay ku maqan yihiin iyagoo halkii fadhiya ayaa macallin reer boorama ah oo ku cusub markaa meesha oo magaaladii ka soo noqday baa u yimi iyagoo labadii inan iyo booygii oo dharkii kaawadaynaya halkii taagan isagoo cabbaar la taagan oo halkii intuu guriga qolkii galay shaadhkii iska soo bixiyey oo halkii taagan oo ay ka baqanayaan oo hoos eegeeganayaan ayaa tiriinkii baktiyey mar qura dam yidhi nimankan maxay aaminsan yihiin galbeedbu ka yimi oo dadku cunaado waa bahalo waa waraabay u haystaa dee halkii bay fak yidhaaheen oo mid baaba gidaar jiro intaas digada noqoto ya marka fakerka dadka halkaa gaadhsiisan baanu calaa ayi xaal aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen yani ma aha waxaanu kaba fikeri karno marka
aad baanu idin bowlanaa aad baanu idin ammaanaynaa soo dhoweynta madaxweynaha aad soo dhaweysan iyo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aad u qiimo sarreyso aan runtii بسم الله الرحمن الرحيم waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan soo jeedka badan waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin walaalkii jira ahaaba maanta reer geerisa waanu isyar warramaynaa geerisa odayaasha wixii joogay 25 sano ka hor halkani siday ahayd halkani waxay taariikh u leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabay bari iyo galbeed sebtembar awalkeedii 95 halkan waxaa ka dhacay magaalada dagaal sokeeye oo dad isu abti ah oo isu saydiya oo walaal isku dilay dabeetana waxaan gurmadkii kusoo gaadhnay goor barqa ah iyo dooxa dhowr ay ka hesho loo kala yaacay wafdi baanu ahayn aan watay wasiirka daakhiliga iyo wasaaradda gaashaandhigga raggii waxaa ka nool imika janankaa buriska ila socda oo ka mid ahaa berigaa dhalinyaro xabaygamu yareena wuxuu ahaa dee ciidankii guutu watay beriga nin dhalinyaro oo guuto wato ahaa dadkii kala dhex galay ee ilaa iyo caddo socday wa si loo kala joojiyo dadkaa isdilaaya maalintii aanu nimid waxaan ugu soo talagalay gurmud maalin iyo laba ah in dadka la dejiyo deetana wax si cadiga hadda uga qaado 55 habeen baan fadhiyay oo bil ramadaan oo gawri ku jirto magaalada camiran maal Kenya oo guuriya oo dab laga shida dergad baa jirtay wadada ku taala geed baan u oodanay aan hoos fadhiyo afilayn waxa gaado xayahay marka hadaan dhicin ba halka ciidanku degay weey saldhigana magaciisu waa Maxamed Cali oo waa wasiirkii gaashaandhigga ee berigii ku dhintay geedka hoostiisa isagoo nabad ku jira wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliland beriga geedka halka saldhigu odayahay ayuu ku dhintay isagoo oo nabaday ku jira isagoo ciidan ka soo noqday oo meeshu iska wareersanto xabad laga wada baqaayo ayuu waardiyiisii xabad ku soo waardiyay joogso xabadii waa ka raacday wajiga ka dhacday laba sheekaan idin ka sheekeynaya oo doonayo nabaddu qiimaha leedahay iyo waxa loo maray inay ogaataan markaanu 35 habeen fadhinay ee labada reer halkan isku hayay ee ilaahayna wadajiyay isla dhalay haddana wax ku dhex jiraan oo rabo wax u socdaan inay taas dhamaataan doonaya maanta oo sharata saddex ureegay markii la waday aanu rabaan dhamaatay aanu ducaysanay culimada dhama ducaysay ee cali duula duceeyay ee tukaalo adaa weyn ku dar la yiri ayna jaaro ku dar la yiri ee sheekh shariif la dhameeyay baa la yiri hadda brito magaalada geed xagga halka imka saligu degay ka xiga oo arba ku maran tahay wax wanaagsan leh ayaanu brito nabada hala fariisto si garsi loo qaado muddo habeenkii ayaa labadii qoloba dhigay computerkii labadii qoloba wuxuu soo saaray qolada bariga degta caawa bariga fadhiisata ayaa burjiganay qolo kamid ah ayaa habeenkii kala haday xataa culimadu ku jiraan waadada nimanka halkan oo arkaya culimadu xitaa kama joojiyo qolo mid dambe ilaahay ka yaabo oo waxba inoo tari maysa baalkan iyo inaga daayo ma culimadu dhaqaaqeen oo dhinacii bariga gaadka kaadi ka buuxiyay qoladii kalena way ka doodtay waa aragsay iyaguna waxay dhahdeen culimadu oo jiiso sala oo ciid waa duhuur oo way ka masaxaro way raa isaas bay u xaareen oo waxa ciid hadii la xaro waa duhuur iska dhaw sii fariisteen qoladii laga qabsay fariisa weeydi maalabaadina way fariisan weeydi waa oday garta waxa qaadaya ninka laascaanood wali uu leeyahay Sheekh Axmed Taalax la yiraahdo ayaa gudoomiyaha garta qaadi doona noqonay ninkina waanu yaab deetana way noo rabeen oo booliska ahaado Cabdi Gureen loo jiray oo bariga marka taliyaha booliska Soomaaliya ahaa ayaa inuu war computerka bay dhigayaan halka doona fariisan maayaan
habeenkii waan furo waxaan ku nidhi cali duulana soo qabta tukaanana soo qabta labada isaga fadhiisay laba iyaga ugu waaweyn dabeetana waxaa tiraa adiga abtigaa kuma ahaa ag fadhiis adiga seedigaa kuma ahaa hebel ka kale ag fadhiis saasaanu seerkan u gelinay seerkalkii bay fadhiisteen gartii haddii aanu laba cisho ku jiriye maalin waxaa qaan ciiddii baa timid rabaantii baa dhammaatay maalintii ciidda ayaa la yidhi hala tukado qola dooxa dhinaciisaasay dhigatay cali duulal hogaaminaya qola tukaana hogaaminayaan halkaasay dhigteen sheekh axmed saalax baan ku idhi odayga reer ascado mudida watay iyo waan isku inta kusoo adhno ar maxaanu yaallaa ma ciidan baynu kusoo kaxayna iyo tukana labada xoog baan ku tukinaa maya waxaanu yeelaa dhexdeenu istaagana waa tukanayna dabeetana sheekh axmed saalax oo reer bari habaani war dee tuka adaa sheekhe wuxuu ihi war anigay joogsan waaye adaa wasiire tuki oo eedaan ku dhufa ku yimaadaan horta halkii baan isu taagay halkaa hadda waa xagrimada sheeg eedaan baan halkaasaan ka dhawaaqay way soo kaceen labadiiba ilaan guurtii baa dhexe taagane jir dee waa joogay sheekh oo dham uu taagnaa waan hor dhigtay way iga dhegaysteen horta ciidiina saasaan ku tukiyo way naga aqbalay maalintaasay nabadda xidhantay kontanka habeen wixii la isyidhi iyo doodii ka dhacaysay oo aad doodaha somaliland u dhan tahay muduciyo mudacaleyguna cali duulane iyo tukaale iyo ninkii jeelka baahdoon ragaan kala dhicin mid waliba aftahamo ay isu naqeeyeen oo culimmadu isu naqaysan tahay iyadoo duwan baan hayaa waana garta loon karo somaliland way ugu dheerayd oo way u adkayd oo ilaa laas qoray ilaa iyo sayl acmaal iskaga qaaday oo la iska dhegeysanayay maanta 25 sana ka dambeeyey markaan soo galay waan garan waayay nabaddu wanaagga ay leedahay waxaa laga yaabay intiina halkaa joogata waxaa dhalateen intii waktigaa ka dambeysay maanta carruur bulay qofkii waktigaa dhashay dhammaantiin intiina halkaa jirta 170 waxaa dhalateen waktigaa ka dambe ka bacda marka waxaan idiin sheegayaa wixii dhibaatada ay noo geystay oo garaad xumo ahaa oo colaaddii dawladdiisii aad markay naga tagtay ahaa inaynu ka bogsano oynu maanta colaad dhexdeenna iska waxaayo faras u fiqna waa ceeb ilaahay baynaanu mahadnaqayn odayaasha dhanka casriga isku da-daan ahay ee wixii ogaadow maanta hadday dadku faraas ku fiiqaan beer yaroo la qabsaday iyo ceel iyo baadi iyo laba inoo isdilay iyo ilmaabtiyaha iyo ilaahay baynaanu mahadnaqayn ilaah wixii naga saaray awgeedeen hawshaasi waxaan doonayaa oon maanta farintu tahay raggii tii ogaayow raggii maalintaa geerisa ogaayow gaajadii taallay haraadkii yaallay guri la-aantii taallay wixii ina haystay ee laga yaabo reeraha maadigan qaarkood inay ka soo noqdeen qaxootiga caashacaddood kajuuti ka sheen ay ka soo noqdaan laga yaabo ma doonayno inay sii soo noqoto taana waxaa bogsiin karaa waa waayeelka oo runta isu sheega habluhu iyo dumarku kuma jiraan waxaa mar walba iyagu way cadiban yihiin walaalkeed baa dagaalamaya ninkeed baa dagaalamaya inankeedi baa la dilaya abtigeed baa la dilaya way kadeedayihin markaa waxa yar ee yaalla ee aynu ognahay ean dhammaanaynin colaad buu keenaya been yaroo dhammaan weyda mag la kala qaadan waa dhammaan weyda walaalo isu guuxaya war saas mayna dhaqayso walaalayaalow anigu halkan ilaa intaa noola baan waddadaa marayay ilaa maalintaan garadastay sidan kumaan aqoon dad walaalo ah oo weligood walaalo ah anugu qarniyadii hore ma aqaano ee laga sheekeyn karo casrijaayigii hore laakiin 200 oo sano nabad baynu nahay markaa fariintaan diraya waxa waliba dhalinyarada dadku waa inuu walaaloobaa horumarka halkan waa wanaagsan yahay in badan baa laga dhisay meeshana waa meeshii uu ku dhashay xasan gule abtidoon isla markii ismaaciil guuleedna waa ku dhashay waa isla halkeeda uu isla ogna waryaareen meeday geeris kaligeed dee la Jabuuti gargaarkeeda waa soo wada gaaraya dalka ila dawladdu waa meesha jirtay dawladda Jabuuti oo wada leedahay gargaarkeedu waa soo wada gaaraya intaas waa intaan gaarisa taariikhda ka yidhi Jabuuti waanu ka nimid waxaanu ka soo baray 2 cashar hadda eega Jabuuti 2 cashar baan ka soo baran Jabuuti warigeena yaa leh walaalayaal oo qoladina reer Soomaaliland ilaa Ingiriiska maalintii loo yimid noqon mayso marka la abaarsan marka wax dhacaan xagga Jabuuti ka caya ilaa burca ka soo gaar xagga Jabuuti ka caya warda sii socon mayna inaga goorma la inoo soo soconaya horta taama isweydiina ilaa wan iswar haynaaye qofkii xoog loo Jabuuti aanu shaqo tagaya goorma xagga loo soo shaqo tagaya inaga ka dir weyn beeriina ka badan
ciidda macdan innagaa ka badan baddi innagaa ka weyn maxay u dhacday jabuuti oo yar oo taarikhtaha soomaalida af soomaali ay ku hadasho dhan baa degan oo ku nool oo ka ceeshta gaalaa joogta canfar baa degan dad kale oo kala jaada oo dad ilaahayaa degan way wada noolyihin hore u marayaan way wada shaqaysanayaan isma khilaafayaan ninka carabka ah ama ajnabiga faransiiska ah ama soomaali haybtu doono ka ah jabuuti meesha dhaa waxaan ka qabanayaa wuxuu oodanayaa 20 kilomitr 10 kilomitr ma dhisaysaa ha ma beer baad wadaa dhis ma macad baad soo saaraysaa dhis ma daarad ka dhisaysaa soco ma kalluun baad soo saaraysaa soco adigana halkan ka yidhaahda halkan aan qoob ka qaadi lahay waa qolama waa reer ma kan waa iska dhaaf cid kale inuu xaaska haddii hoos yar degno halkana laftooda maya marka hadee tan socon mayso waxaynu hore ugu maraanay waa taa waan ka soo bartay oo marka dadku wax yeeshaan ay walaalabaan hore marayaan laba markay nabadda xajiyaan ay cod qura mid yeeshaan qofkay la hadlaanba wuu u soo joogsanayaa waxbuu la qabsanaya waxbuu ugu daraya haddaynaan cod qura lahayn ee haddii iminka nin marti oo ajnabi yimaado ilaa waxbaan la qabanaya reer loola kala shiro oo odayaasha qoorba maray anagu reebel baanu anaa reebel baanu dee afkuma wada hadlayno markaa maxaa noqonaysaa dad maxay noqonaynaa dad iga haysta dad haystaan cid waxba la qaban mayso labada qodob baan ka soo bartay dadkii oo dhan oo isugu yimid oo ismaqlaaya oo ninkii ay xilka u dhigteen maqlaaya hadduu yahay guddoomiye hadduu yahay meeyer hadduu yahay askari maqlaaya iyagoo af qura kuwa hadlaya markaa ajnabi la hadlaya sidaasaa keentay 150 sano 60 sano inuu xaggaas usii socono ilaa awowga ilaa awowgay ilaa aabbahay ilaa aabbaha ilaa aniga jabuuti baan gaaraya waxoogay jiilaalbaxa waa la adkaaday jabuuti baan gaaraya waa inaynu ka fikraynaa goorma laynoo soo xaga baxaya goorma laynoo imanaya waxaan kusoo koobaya halkaa waxaan kusoo aragnay horumarkaa annaguna waxaan loo tagnay dee waanu gaadhno waxaanu dalka waa idiin baahanya baryo weynu baan loo tagnay war somaliland waa idiin baahantay wax ku tara waxooga wixii ay ballan qaadeen way nagu tari doonaan haddii aan la idhaahdo way soo ballan qaadeen kollay dekedaas ilaa inay wax ka qabtaan iyo toqoshi midixdaa labada inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen iyo wixii kale lagu daro waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo waxay noo ballana nabad iyo midnimo iyo inaynu gacmahaas qabsano aad iyo aad ba mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi